كان جديد انت سيده احمد بيشا كو لو كنت جديد وما كسو بحي محكمه درف عنك وافين دقدقه waxay soo gaartay in maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir ay soo saartay go'aan ka kooban 4 qodob koow inay burisay go'aankii maxkamadda gobolka ee ahaa in aan rafcaan la qaadan karin labo inay ugu soo rogtay xannibaad xagga safarka ah saddex inay xilaalinta siisay muddo dhan 9 cisho oo ay baaritaan ku sii wado iyo inay ganaaxday qareenno lagu qasbay inay hor difaacaan maxkamadda maanta waxaan hore u cadeeyay in dacwada uu xilaaliyuhu ka furay maxkamadda rafcaanka ay tahay mid siyaasadeysan oo la doonayo in lagu xannibo dhaqdhaqaaqayga siyaasadeed laguna dhaawaco magacayga iyo sumcaddayda si loo hanjabiyo hamigayga siyaasadeed kadib markii uu fashilmay isku daygii lagu qaarijin lahaa 17-kii Diseembar ee sanadkii ina dhaafay labo qareennada ay isku dayday maxkamadda siyaasadeysan inay sameyso waxay dareemeen inay sharci darro tahay inay ugu matalaan maxkamadda anigoo aan wakiilan sidaa daraadeed ay diideen inay difaacaan waana marma doonta ujeedada maxkamadda mar haddii ciqaab wadareed ay ku xukuntay dhammaan garyaqaanadaas ama qareenadaas saddex waxaa sharci darro ah in mar kale xorriyadeedii uu isiiyey dastuurka wax loogu dhimo hirgelinta dana siyaasadeed oo ay leeyihiin madaxda xaafiisyada villa soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha afar waxaa fajac iyo amakaag ah qof kasta oo soomaaliyeed ay la yaabantaha inaysan jirin hadday tahay madaxda dowladda xeeraalinta iyo maxkamadda rafcaanka intaba in aysan marna isweydiinin weerarkii sharci darrada ahaa ee lagu soo qaaday xarunta xisbiga wadajir ee aan maanta shirki jaraad ku qabanayno taasoo lagu laayay 6 qofood oo soomaaliyeed oo 5 ka mid ay yihiin ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed lagu qariyay meydkoodii dhaawac la igu geystay aniga laguna burburiyay hanti badan ugu dambeyntiina lagu afduubay 5 hay-adaha amniga ee garsoorka inay ka indhala yihiin dhammaan dhibaatooyinkaas dhacay waxay muujinaysaa in ay mugdi gashay sareyntii sharciga filla soomaaliyana ay tahay meesha laga soo abaabulo dilalka qorshaysan iyo maxkamadeynta siyaasiyiinta ka ra'yiga duwan ugu dambeyntii waxaan caddaynayaa in aanan aqbalsanayn go'aanka maanta soo baxay oo lagu siiyey xeraalinta baaritaan muddo baaritaan dheeraad ah oo ay rabto inay ku soo dhoobto waxyaabo been abuur ah iyo in la gaaro waxaan kaloo caddaynayaa in la gaari doono maalin lala xisaabtami doono dhammaan kuwa xaafiisyada haysta awoodda ku takrifalaya hadday tahay dhinaca xilaalinta ama xaafiisyada fulinta ama xaafiisyada garsoorka waxaa la gaari doonaa maalin lala xisaabtami doona waxaan mar kale ku celinayaa una mahadcelinayaa dadaalka ay odayaasha muqdisho ay ku wadeen inay xasiliyaan xakameeyaan dhiilada ka dhalatay ficilada gardarada ee ka imaanaya dhinaca madaxtooyada waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka soomaaliyeed qaashan taageerayaasheeda inay isdejiyaan cid nooga arkaa karta ma jirto sharciga isagaa sarreeya sharcigana waa midkii dhabta ah xukunka gaaray waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan isxakameeyaan oo aysan wax dhibaato ah aysan geysanin oo wax falcelin dambana aysan samaynin waxaan ugu adkaan doonaa sharciga waxaan ugu adkaan doonaa cadaaladda waxaan ugu adkaan doonaa iimaanka aan leenahay iyo qiyamka la hogaaminayo annaga marna uma ogolin inay dhibaato dhacdo magaceennana ay ku dhacdo dhammaantiin waxaan leenahay isdejiya waxaan ugu baaqaynaa qof kasta oo soomaaliya muwaadin kastoo soomaaliyeed sharaf leh inuu ka qayb qaato caabinta dulmiga si nabadaysan uu saamaxayo dastuurka qaranka soomaaliyeed waa mahadsantiin wasalaamu calaykum